dagaal xoogan oo u dhaxaya beelaha Sacad iyo Leelka Sey ayaa maanta mar kale ka qirxay koonfurta gobolka Mudug. Waxaa la soo wariyay in deegaanada dhowr ah maleeshiyaadku ama aaga kala duwan ee iminka ku dirrayaan subaxnimadii hore ee saakay ayayna bilaabatay jugta iyo daryanka rasaasta dhinacyadu ay isku adeegsanayaan. Dadka waxay soo wariyayaan in dagaalkani uu yahay kadib markii la eego hubka la isku adeegsanayo mid ka mid ah dagaalada ugu culus ay isaga hor yimaadaan maleeshiya beeleedka dagaalamaya. Waxa uuna bilowday subaxdii hore ee saakay salaadii subax markii la tukaday kadib. Deegaano dhowr ah ayay ku dagaalamayaan, waxaana ka mid ah halka loo yaqaano Jicbuur, Laamaha Dhuxusha iyo Laama Aribiib. Kulli waxay hoos tagaan magaalada Goldogob oo duleedkeeda weeyaan. Deegaanadan lagu dagaalamayo waxaa la soo wariyay in qaarkood Goldogob ay u jiraan 20 kilomitir. Dadkan shan bari koor ayay ku dagaalameen aagga magaalada Goldogob. waxaana la soo wariyay dagaaladaasi inay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawacyo kala duwan. Dhimashadii dagaaladaasi waxay kor ugu dhaaftay 30 kadib. Odayaasha dhaqanka waxay bilaabeen waanwaan iyo inay kala dhex galaan maleeshiyaadka diriraya, laakiinse arrinta muxusida mudan oo mucjisada ah ayaa waxay tahay in iminka odayaasha xilliga dagaalka uu soconayo ay u fadhiyeen ama ay u ballansanaayeen inay isugu yimaadaan kulan shil ah oo dhexdhexaadina si ay u arrinsadaan ama colaadda taagan ay u arrinsadaan. Laakiin dhalinyarada isdagaalamaysa oo ishor fadhisay ayaa saaka isku jabarmaaday salaadii subax. Kadib dagaalkaasi ayaana awooddiisa ama xooggiisa bilowday salaadii subax ee saaka. Arrintan waxay noqonaysaa ama farintan ay diraysaa in odayaasha dhaqanka waxa la aysan keeni karin haddii dhalinyarada aan la wacyi gelin ama waana ama tala siin la siin oo colaadda heshiisiinta beelaha aan la daadejin. waxayna tusaysaa in odayaasha oo fadhiya ruuxooda ay dhalinyaradu dagaalami karaan oo sida maanta oo dhacday kana dhacday deegaanadan aagga dhowrka aag ah oo ay iminka diritu ka socoto ama dagaalka xooggan oo ka socdo. Sacad iyo Leelka Sey ayaa muddooyinkii dambe dagaaladoodu aad u soo noqnoqday, waxaana hurinaya gabdho iyo sidoo kale wiilal iska soo duubaya muuqaallo kuwaas oo ku faafinaya baraha bulshada iyagoo gawaari kala furanayo xabaddii oo socoto yaana soo gaari kara innaga ayaa raggaas jabinay, innaga ayaa yeelnay. Ilaa haddana ma muuqato tallaabo sharci waafaqsan oo ay ka qaadayaan laamaha ammaanka oo xiisadana lagu daminayo. 2024 oo iminka lagu jiro ayay bulshada qaar u la yaaban yihiin in dagaal beeleedyo ay ka socdaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. deegaanadan dhowr jeer ayay dagaalada sidaan oo kale ay ku soo noqnoqdeen, waxaana ugu weyneed dagaalkii ama xiisadii dagaal ay u dhexaysay magaalooyinka Xiraale iyo sidoo kale Caabudwaaq, dagaalkaasi oo maalin qur ah ay ku dhimatay ku dhawaad 100 ruux. Waxaa soo xiga dagaalkan oo maalin qur ah ay ku dhinteen in ka badan 30 ruux. Maanta xaaladdu allow sahal weeyaan oo dagaalku ilaa iyo iminka waa uu socdaa markii uu bilowday aroornimadii hore ee saakay. waana mid ka mid ah xaaladaha dagaal ee ku soo korortay in waaberiga la isku kalaho ama wixii loo yaqaano afjarka la isku sameeyo. sidoo kale waa mid ka mid ah xaaladaha dagaal ama muddooyinkan waxyaabaha soo kordhay in muuqaalada ay iska duubaan maleeshiyaadka isla markaana ay ku soo faafiyeen xitaa meydadkooda ay duubaan isla markaana ay ku soo faafiyaan baraha bulshada. dagaalka safaca uga qayb gala haddaad ogtihiin oo u fiigsanaysiin idinku dirira ta baawuurta iyo hubka iyo ciidamada soo rartaan oo garoowe iyo dhuusamareebe ka soo rartaan iskugu geeya meesha xabaddu hadday sii socoto gaargacay soo geli doontaa. waxaan loo laaban doonaa dhibaatadii iyo qaxi iyo barakacii balaaya loo laaban doonaa marka dadkaas laga hortago inaan baaqi yar meeshaan ka soo jeediyo. waxaan rabaa marka hore beelaha meeshaan ku dirirahaya oo walaalaha oo dadka muslimka ah oo muddana heshiis ahaa muddana colaad ahaa inaan idhaahdo war ilaahay ka baqa, ka baqitaanka ilaahayna ka run sheega, colaadda iyo xabadda dhacaysana joojiy. waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulada Galmudug iyo Puntland marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo shaqadiinii la iin idmaday waa gabteen, waa gabteen, waxaa ku gabteen gobolka Mudug wuxuu koobaa 2 maamul qolaba meel bay ka xukuntaa
لبضة خير وهد استله يانا لبضة قيبوض ولا حكومه وقلوب بحكومتي كتير كتير وحان قبع حدي أي داعات كنقطان لبضة معمول إيد حبت كريدي كرتا قبل كم دوب إني سجل سببته أي تاي دولة ده دولة دي معمول قبرات كي أنت أيها كم تلا دك شو كم تلا ومعمول ك شو بكم تلا وعرب وعرب أنا إراهذو لبضة مذحويني وبلان يقل مدوب war shaqadan waa qabteen hadiina gabina waxba ka ogti kun baa raba in la sheego hadaad noqtiin oo ina ka warqabina waa mas'uuliyad darro hadaad hadilay ku ogtihiin oo aafirsanaysana waa mas'uuliyad darro ka si weyn weey idinku dirra tabaawurta iyo hubka iyo ciidamada soo rartaan oo garowga iyo dhusmareeba ka soo rartaan isku geeyo meesha oo dagaalka safaca uga qayb gala hadaad ogtihiin oo u fiirsanaysiin hadiina u fiirsanayno inna ka warqabinayno ogeyna waa mas'uuliyad darro mas'uuliyad darradaasna ilaahay hortiisa la kula xisaabtami doonaa shacabka gobolka mudugna way kula xisaabtami doonaan هديلا كورون يا مسؤولية دي أقعد أنا وابن وحكا قبطة أنا لارنا هاي أسوء استاجة ولي ما وحنا لارنا لبدا مدحوين ست دق دقة هوي ما نقبل كم دق ما دقار كعيا خوص وقلن ما شاس لها آدي شقة قصة عطا شقة يو إليه بيو أكتر حضي كأمسين شقة يو إليه بيو أكتر وحنا لارنا هاي مد لقار دليل ما هيو مد قار وحوق الشيء ما هيو وكا قابسين waa u fiirsanaysan waa ka warqabtaan waa ogtihiin taaka taaka ula socotaan intay soo socoto dhan baad ka warqabteen markii xildhibaanada federaalka iyo wasiirada federaalku imaanayeen baad joogtiin miinna imaan war ilaahay ka cabsado shaqadan qabsada hadiina qabanayn sheegoo si fiican waxa tiraahdaan dadka dirirayaan labada dhinac kala safana maanta kan baa qodayna dadka walaalaha ay ku dagaalamayaan galbeedka gobolka midug gaar ahaan ereyada saxqurun iyo meesha jeebor iyo mayagtima ereyada leeyahay dadkaas waxaan ugu baaqaynaa inay horta xabada toojiyaan kow midda labaadna waxaa leenahay dadka inergaradka ah oo dadkaas la dhashay oo odayaasha iyo culimada iyo siyaasiyiinta ah ان dadkaas wax kaliya raadaan dadaalada horata oo la wado oo nabada dib loo soo celiyo marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo beelada in la joojiyo meel darada ah dhulkaas dadku ka badan yahay una qaadaa una ka badan yahay qof hadda sheegan karo iska dhulkaan ana iska lo gaarina ma jiro aqaliyada saxda inuu hadlo weeyo dadka taageeraya oo u ololaynaya nooc kasta ayay wax leenahay ilaahay ka baqa waxaad ogaataan waxa aad ka shaqaynaysaan dhig islaamta oo baaba ahaya adduunkuna ilmihiinni iyo dadkiinni ay raaxaysanayaan dagaalna siisa wax ku dhinta qofka haldoorkaa ku dhinta boqon dagaalku waa dhibato marka mar kasta oo dagaal dhaco reer kastaa wuxuu soo laa waana qaanaa ninka haldoorka u ah oo meesha wax gala soo ugu dhibanaya xadid wax soo haraya bulsho ibar aas soo haraysa marka dadka qiimaha ku baaba'aan maamulada Puntland ee galmudug gaar ahaan سيد عبد الله الدين يا احمد عبد الكريم قرقر وحنا هي مسؤوليه انصاران وحي كمت هي دد وحي لي رايدين دورتا كمت وهي مسؤوليه انصاران دد كاسي وحل كلي يراها ايدن ما جوغا ان لا كلا دخجيو اود وين او ماشي حسب كل نشري لوغا ابسان اي سكه جيرين دد ري باديا او ماليشيا او هيبش سويدوي ان لا كلا كخيه وحا اي اسكو هيانا لو قيف وح كبان با لخليا arrinkaasna waxa la yahay weyn ba xagga maamulka jirta dadka siyaasiinta waqti badan bay galiyeen goobla badan bay qabteen waxana kaba soo bixin ayadana waa in la wadaa dadka ragalka ayo oo gaar ahaan ganacsato iyo culimada waxaan rabaa inaan xasuusiyo xabad oo si socoto gaar ahaan ay soo gali doontaa waxaan loo laaban doonaa dhibaatadii iyo qaxi iyo barakaci balaayada loo laaban doonaa marka dadkaas laga hortago